waxaan wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysay meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah TPLF oo sheegatay inay cagta marisay ciidankii Itoobiya iyo warbixintii ugu dambeysay ee uu maanta jeediyey Colonel Gabre. Waxaa kale ku soo qaadanayna barnaamijka dagaaladii ugu xoogganaa oo ka socda Desi iyo TPLF oo duqayntii ugu xoogganay ka wada deegaanka, iyo yaa gacanta ku haya hadda magaalada Gashiina. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka jabhadda Agawo ee ay TPLF ka cansaarka leeyihiin oo sheegatay inay qabsatay deegaano cusub, iyo jabhaddii Oromada iyaduna soo bandhigtay maxaabiistii ugu badnayd ee ay ka qabsatay ciidanka dowladda, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Waxaa kaloo ku soo qaadanaynaa barnaamijka xiisad xooggan oo midimidi gutaaga oo ka dhex bilaabantay Soomaaliya iyo Suudaan. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka ku soo dhowaada. Waa hagaag, waa maalin Sabtiya, waana 28 bisha Agoost sanadka 2023 aynu ku bilowna barnaamijka. Jabhadda Agawo Liberation Front oo markaasi ay gacansaar leeyihiin jabhadda TPLF ayaa sheegatay haatan inay qabsatay deegaano badan oo markaasi ku yaala dhulka ay degan yihiin dadka Agawaha loo yaqaano. Waxaana ay sheegeen haatan inay gacanta ku hayaan magaalada Sekeel iyo Sekota. Haddaba jabhaddan oo markaasi doonaysa inay madax bannaani ka qaadato dowlad deegaanka Amxaarada oo ay markaasi markii hore hoos degayeen, ayaa haatan waxa ay sheeganayaan in ay markaasi qabsadeen oo markaa deegaanada ay ka mid yihiin North Himre Zone iyo North Wolle Zone. Dhammaan dhulkaasi inta u dhaxaysa ayay doonayaan in gebigooda markaasi ay wada qaataan oo markaasi ay xornimo ayay u doodayaan. Waxaanay doonayaan deegaankaasi inay ka aasaas maamul ay iska leeyihiin dadka Agaawaha. Jabhaddan ayaa la sheegay in ay markaasi gacansaar buuxda leeyihiin oo ay dabada ka riixayso jabhadda TPLF. Doonayaan markaa in ay magaalo madax uga dhigaan magaalada Laalibeela oo halkaasi ay maamul cusub ka aasaasaan. Waxaan leeyahay inay jabhaddan waxay qayb ka tahay markaasi furfurid ay doonayso jabhadda TPLF inay kala furfurto oo ay kala jajabiso dhammaan deegaanada Amxaarada, iyadoo markaasi maleeshiyaad iyo jabhada ka sameynaysa baa layidhi. Dadka aan markaasi Amxaarada ahayn ee la noolaa awel ay haatan hubaynaysa oo ay ka mid yihiin qoladan Agaawaha iyo qolyaha kale iyada qiimadka loo yaqaano. Haddaba si kastaa ha ahaatee, dhinaca kale TPLF ayaa haatan waxa ay soo saartay warbixin xasaasiya oo markaasi uu maanta sheegay mid ka mid ah koloneelada ama generaalada TPLF waa Colonel Gabre ayaa waxa uu sheegay haatan uu ka warbixin kasoo bixiyey dagaaladii dhacay intii u dhaxaysay 19 ilaa iyo 23 bishan Agoost, kaasi oo uu sheegay dagaaladii ugu qaraara ee dhacay ayuu warbixin ka bixinayay maanta. General Gabre waxa uu sheegay in dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhacay markaasi furimaha ugu waaweyn ee Dabre Taabuur, iyo wuxuu warbixin ka bixinayay markaasi dhinaca magaalada Weldiya. Haddii aynu Weldiya ku horeyno, waxa uu yidhi ciidanka Itoobiya ayaa iyo ciidanka wuxuu yidhi qoomiyadda Amxaarada ayaa si wada jira dagaal xooggan ugu soo qaaday 3 maalmood ee ugu dambeysay inta u dhaxaysa markaasi magaalooyinka u dhexeeya Weldiya iyo Mersa. Waxaana uu sheegay halkaasi in dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay gaar ahaan magaalada Sariinka. Waxa uu sheegay magaalada Sariinka la ilaahdo inay kusoo duuleen markaasi ciidanka Itoobiya iyo markaasi kuwa qoomiyadda Amxaaradu, iyagoo doonaya buu yidhi inay dhexda u fadhiistaan oo dabarjabin ku sameeyaan oo ay markaasi kala gooyaan khadka u isku xiraya markaasi ciidanka TPLF ee ku kala sugan magaalooyinka Weldiya iyo Mersa, iyagoo doonaya inay dabarjabin ku sameeyaan ciidanka TPLF ee ku sugan markaa magaalada Mersa. Waxa uu sheegay dagaaladii ugu xooggana inay halkaasi ka dhaceen, kadibna kooxda TPLF ay markaa iska caabin badan samaysay oo ay marka aakhirkii ay suutida u qabteen oo ay dib u celiyeen ciidamadii ku soo duulay. Haddaba Colonel Gabre waxa uu ka hadlayay dagaaladii haddaba dhacay 3 maalmood ilaa 4 maalmood ee ugu dambeeyey, isagoo markaasi warbixin kooban ka dhiibaya furimaha ugu waaweyn ee markaasi Dabre Taabuur, Gashiina iyo magaalada Sariinka iyo dhammaan magaalada Weldiya inta u dhaxaysay Mersa iyo Wardiya. Haddaba waxa uu sheegay in haatan in ka badan, waxa uu yidhi,
iyo toban kun oo askari oo ciidanka Ethiopia ayaa dagaaladaasi waxa uu yiri ahaatan qaarna aanu ka dhignay wax qaarna aanu dilay qaarna aanu dhaawacnay buu yiri qaar kalena waxa uu sheegay markaasi ay xabsiga dhigeen haddaba tiraduna waa 15,000 waa 4 maalmood ee ugu dambeysay 4 maalmood ka hor warbixinta loo kale ayuu kolonel Gabre warbaahinta siiyey waxaana uu sheegay in ka badan 12,000 oo askari maalintaasina ay cagta mariyeen ciidanka Ethiopia haddii la isku geeyo haddaba tiradan ayaa isku noqonaysa muddo 8 cisho gudahood inay 8,200 72,000 oo askari oo ciidanka Ethiopia ay markaasi halkaasi waxna dileen qaarna ay qabteen qaarna markaasi ay dhaawaceen waa sidoo kale le gabadha hadalka u dhigay haddaba dadka qaarkood ayaa isweydiinaya tiradan ma macquul ba sidee bay suurtagal ku tahay horta hadalkani waa wax moogtay tiradu horta waa la boonboonin karaa laakiin sidee waxayna tusaysaa xajmiga dagaalka halkaasi ka socda inuu yahay mid markaasi aad u xoogan oo halkaasi dagaalo lagu hoobtay ay ka socdaan yacni tiro badan oo intaas oo kun oo qofa yacni been la lagama sheegi karo waana runa lama oran karo barbagana dagaalku waa jiraa laakiinse waxaa la sheegayaa in tiradu ay aad u badan tahay wixii halkaasi ka dhacay oo sida loo xaqiijiyana ay adag tahay maadaama aanay saxaafadu cagta saari karin dhulkaasi oo dagaalo xoogan ay ka socdaan siday u gaadhi lahaayeen ay adag tahay laakiinse warbaahinta dhexdhexaadka ay waxay sheegayaan in dagaalo lagu hoobtay dhulkaasi ka socdaan weliba inta ugu darani waxa weeyaan dabritaabuur ilaa iyo gashiin ayaa haatan lagu muraysan yahay cidda gacanta ku haysa iyadoo oo aan la hubin ilaa ayaa haatan cidda si dhab ah u haysa oo labada dhinac ee ciidanka Ethiopia iyo ciidanka TPLF-tuba ay sheeganayaan in qolo waliba iyadu gacanta ku hayaan jeneraal ka mid ah jeneraalada haddaba ciidanka TPLF-ta hogaaminaya oo magaciisa la yidhaahdo jeneraal Kabede ayaa la hadlay warbaahinta waxaana uu sheegay haatan in ayagu guusha leeyihiin waxa uu ku sugan yahay duleedka magaalada Gashiina oo wareys halkaasi lagaga qaaday oo muuqaal video ah ayaa muujinaya inuu joogo markaasi duleedka magaalada Gashiina inkastoo gudaha Gashiina aanu kasoo dhex hadal baa la yidhi oo duleedka wareyskaasi lagaga qaaday sida ka muuqata muuqaalka oo video ahaa oo lama markaasi soo gudbi kara anagu copyright ahaan aan had iyo jeer u tixgelinno oo aan ka cabsanayno oo laakiin sawiranta ayaa idinka muuqata halkaasi waxa uu joogaa markaa duleedka magaalada Kabada id magaalada General Kabada wuxuu joogaa duleedka magaalada Gashiina oo boorka halka ka muuqda Gashiina ayaa halka laga arkaya si kastaba haatee qox waliba waxa sheegaysa in gacanta ku haysa Gashiina laakiin si warbaahinta dhexdhexaadku waxa sheegayaan in ay haatan ciidanka amhaarida qoomiyadda amhaarada iyo ciidanka Ethiopia ay gacanta ku hayaan oo la hubo inay joogaan Nifas Maju TPLF tuna ay duleedka Gashiina joogto laakiin Gashiina gudaheeda cid joogto lama xaqiijin karo way adag tahay laakiin duleedkeeda ayaa haatan ay TPLF xaqiijisay inay joogto sida idinka muuqata muuqaalka si kastaa haatee dagaal xoogan ayaa dhulkaasi ka socda waana dagaaladii ugu qadhaadhaa ee abi dhulkaasi ka dhaca waa hagaag dhinaca kale haddii aynu eegno oromada iyaguna guul ayay ka sheeganayaan dagaalka waxay soo bandhigeen tirada ugu badnaa ee ciidankii ay ka qabteen markaasi dhinaca dowlad deegaanka oromada waxaanay sheeganayaan in dagaalo qadhaadh oo dhulka ka dhacay in iyagu guul ka soo hooyeen gacanta saraysan ay leeyihiin waxaana warbaahinta la wadaagayaan boqolaal markaa maxaabiista markaasi ciidanka dowladda oo ay qabteen waa hagaag waxaa maalintii afraad socday dagaal xoogan oo u dhaxeeyay iyagana canfarta iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeeyay dagaal xoogan ku dhaxmarayay dhinaca garbaciise Candhuufu Cadeyto iyo deegaamada markaasi hoostaga waxaa daba la sheegayaa haatan in ay dagaalku uu weli socdo inkastoo dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ay arrinka soo faragelisay balse ilaa labada maamul ay isku yaadhay wada hadalna ay u bilowday iyadoo aynu hore u ogeyn in ay qolyaha canfartu markaasi ay qeyladaan u dirsadeen ciidanka dowladda dhexe ee Ethiopia oo dowladda dhexe Ethiopia warbaahinteeda qaar ka tirsan iyo dhinaca xafiiska warfaafintu ay sheegeen in oo kelmado ay adag ay u adeysadeen balse dhinaca Soomaalida oo markaasi ay la tirsadeen dhinaca canfarta ay raaceen iyagoo ku tilmaamay in dagaalka dhexeeya markaasi canfarta iyo Soomaalida ay wadaan kooxo junta ah ama waxa uu yaqaanaan junta argagixisada oo ay bariga bay yidhaahdeen argagixisada bariga ayaa ku soo duushay deegaanadii canfarta marka warbaahinta dowladda ayaa sidaa u hadashay arrinkaasi ayay Soomaalida ka xanaaqday oo ay ka dhigdhido markii ugu horeysay deegaanka Soomaalidu ay kelmado adag ugu jawaabeen federaalka iyagoo sheegay in xiriirka u geyn doonaan ba federaalka haddii ay markaasi arrinkaasi raaligelin buuxda ka bixin waayaan haddaba haatan ayaa dowladda Ethiopia toostay baa la yidhi waxaana ay markaasi bilowday inay si cadaalada hawsha u qabato waxaa la sheegayaa haatan in isku dayso dowladda dhexe federaalku inay markaasi dadkii kasoo barakacay ee shicibka ee masaakiinta laga soo qaxay deegaanka garbaciise iyo Candhuufu Cadeyto markaa dib
dib loogu celiyo gaar ahaan garbaciise oo la sheegay dib loogu celinayo. Haddaba jabhada shaqooyadu loo yaqaano ARDF loo soo qaabiyay ARDUF markaas ay leeyihiin qolyaha canfarta ayaa la sheegay in ay haatan dhexdhexaadinta Itoobiya sameynaysa iyo qaxoontiga dib loo celinayo ee shicibka dib Soomaalida deegaanka ugu lagu celinayo ay markaa ku tilmaameen in ay markaa dowladdii ka raacday dhinacii Soomaalida u hiilisay. Waxaana haatan sheegay jabhadaasi bal yidhi in iyaguna ay TPLF raacayaan. Haddaba canfarta ayaa kaadh markaa huuqin ah ku sameynaysay dhinaca federaalka iyadoo markaa federaalka ugu baaqaysay in ay iyagu difaacayaan markaasi oo ay TPLF ka hortegayaan, sidaa darteed dhulka Soomaalida deegaanka ay sidaasi ku qaadanayeen baa la yidhi, iyagoo markaas kaga dhigayay federaalka inay difaacayaan. Haddaba canfarta ayaa haatan caddaysatay baa la yidhi markaasi in ay ku biirayso TPLF-ta. Oo wadahadaladii ay markaa xukuumaddu qabanaysan ay haatan socdaan oo markaasi weli maanta ayuunbay bilaabmayaan bal yidhi, sidaa darteed haddaba arrintan ay ku dhawaaqday jabhadu ayaa waxay dhabarjab ku noqon doontaa dadaalka ay dowladda federaalku waday ay doonaysay in nabad kaga aasaasto canfarta iyo Soomaalida. Canfarta ayaa ilaa iyo haatan waxay doonayaan ay la fahmi laayahay oo dhinacay markay raacsan yihiin la garan laayahay, iyadoo ay sutida u qabteen oo markaasi dadkii masaakiinta shicibka ay cagta mariyeen Soomaalida ha. Waagaag dhinaca kalena waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in ay Soomaaliya iyo Suudaan xiisad xoogani ka dhex bilaabantay. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya labada wadan ayaa sheegayeen haatan midi ku taag uu bilaabmay, waxaana la sheegayaa dadka Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Suudaan inay mas-uuliyiinta Suudaan ugu baaqeen in ay ganaax xooga saarayaan oo markaasi ay cashuuro badan iyo ganaax badan ay dusha ka saarayaan. Tan ayay Suudaan kaga jawaabtay baa la yidhi kadib markii ay waxa la yidhi oo hawsha waxa bilowday dowladda Soomaaliya oo dad Suudaaniin soo dhaqaatiir ka shaqeynaya bal yidhi Soomaaliya ayay markaasi ganaax fara badan saareen oo ay markaasi cadaadis xoogan saareen baa la yidhi, saa darteed ayay haatanna Suudaan ay ka jawaabtay arrinkaasi. Wararkii u dambeeyay waxay sheegayaan in ardaydii wax ka baranaysay Suudaan iyo dadkii Soomaalida ee joogay ay culayska ugu xoogganaa soo wajahayo, iyadoo la sheegay in Suudaan ka aargoosanayso Soomaaliya oo markaasi ku xadgudubtay dadkii Suudaaniiska ahaa ee halkaasi joogay Soomaaliya ka shaqeynayay. Waagaag wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dambe ay ku soo qaadan doonaa barnaamijkani falaqeynta siyaasadda caalamkuna intaas uu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe nabadgelyo.